بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعا أوناكسن داود يعشى قيمها إيو قدرين تنقمضا ميل والبو آد توقتان هالكني ومرقاتي تي بيكسو دوادا برامشكا فلانقين تحقت عالمكا برامشكا داود يالسيقار وحانو اوغا ايق دونا هادي الله أود له ورالكا نقضو داقال علوس أو غوردو كبل لودي قبل كتكريغا تي بي الف أو ورر علوسو قادي ميلاه داقالة داسيكس عنايان ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa marka la ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Dagaal u dhaxeeya TPLF iyo sidoo kale ciidanka dawladda federaalka Ethiopia ayaa lagu soo waramayaa in goor dhow uu ka bilowday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Tigray. Hadii aynu ku hormarno ciidamada ayaa waxaa lagu soo waramayaa waa kuwa TPLF in ay weerar dhowr jiha ah ay kaga soo qaadeen magaalada Maqale oo ah caasimadda gobolka Tigray. Weerarka ugu xoogan dhanka oo waxa ay ka soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Wikro, iyadoo oo lagu soo waramayo in sidoo kalena ciidamo TPLF ka tirsan ay sidoo kale weerar ka soo qaadeen dhanka Negash, halkaas oo lagu soo waramayo in qasaare xoogan uu ka dhashay. Dagaalka ayaa ah mid aad u culus, iyada oo la soo sheegayo in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub aad u xoogan. Magaalada Maqale ayaa la sheegayaa in ay soo gaarayaan habowga rasaasta labada dhinac ay is weydaarsanayaan, iyada oo xaaladu ay tahay mid aad u kacsan. Ciidamadan ayaa isku dayaya inay gudaha u soo galaan magaalada Maqale, hase ahaatee waxa ay difaac xoogan kala kulmayaan ciidanka dowladda federaalka Ethiopia. Sida wararku ay tilmaamayaanna, waxaa jira qasaare labada dhinac ah, laakiin ilaa hadda qasaaraha ma cadda maadaama dagaalka oo goor dhow bilowday iyo sidoo kale goobaha la isku hayo oo xaaladda saxda ah aan laga soo tabin karin. TPLF ayaa ciidankii ugu badnaa aaga magaalada Maqale soo gelisay, sida ay sheegayaan dad ku sugan gudaha magaaladaasi. Dhinaca kalena, dowladda Ethiopia waxaa lagu soo waramayaa inay kaxaysay diyaarada dagaal oo ay kaga hortageyso weerarka ay soo qaadeen ciidanka TPLF. Meelaha ugu badan ee TPLF ay gabaadka ka dhiganayaan ayaa ah dhulkan buuraleyda ah oo ay doonayaan in ay mar walba ku jiraan si ay isugu dayaan inay ciidamada dowladda federaalka Ethiopia u dabar jibiyaan. Buuraleydan ayaa waxa ay tahay meelaha ugu adag oo ah meelaha sida sahlan looga saari karin TPLF oo ilaa hadda awooddooda meeshaasi ku sii celinaysa. Laakiin waxaa la aaminsan yahay dagaalka hadii uu ahaan lahaa in la isku qabto dhul saf ballaaran ah oo aan buuro lahayn, in mar hore gabi ahaanba laga takhalusi lahaa TPLF maadaama ciidanka dowladda federaalka Ethiopia ay wataan diyaarado dagaal oo xoogan. Dhinaca kalena, wararku waxa ay sheegayaan dagaal midkan la mid ah in ciidanka ay ku soo qaadeen waa TPLF magaalooyinka Shire iyo sidoo kale Aksum, waxaana weeraradan isxiga oo saddexda ah ay u muuqdaan kuwo si qorsheysan loo soo qaaday oo mar qura la iska warhayay. Shire qaybo ka mid ah ayay ciidanka TPLF la sheegay in ay lugta saareen oo ay ka dagaalamayaan, iyada oo la soo sheegayo in dagaalka Shire ka soconaya isna uu yahay mid aad u xoogan, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka ah. Shire oo inta badan hadda dadka ay ka barakaceen cabsi dagaal oo laga qabo iyo dagaalo ku soo noqnoqda, ayaa la tilmaamayaa in ciidamada TPLF ay sidan oo kale iyaguna dhanka buuraha uga soo degeen, isla markaana ay afar jiho magaalada ka soo galeen wajahooyin isku dhow, halkaas oo iska caabin ay kala kulmayaan qudhoodu ciidanka dowladda federaalka Ethiopia. Aksumna, dagaalka ka soconaya waxaa la sheegaya isaguna in uu yahay mid isna sidan oo kale u xoogan, waana dagaalkii safka ballaarnaa oo mar qura la soo qaaday oo ay soo qaadaan TPLF oo ka faa'iideysanaysa dagaalada hadda Ethiopia isku diyaarinayso amaba ay kula jirto dowladda Suudaan. Ciidamada dowladda federaalka Ethiopia waxa ay ku qasban yihiin in ay isku qaybiyaan guud ahaan gobolka Tigray, sidoo kalena ay ka difaacaan ciidamada TPLF oo ka faa'iideysanaya fursadaha muhiimka ah oo ay u arkaan markan in ay ku qabsan karaan meelihii horey looga saaray. Ethiopia xaalad adag ayaa ka jirta, dhinaca kalena Suudaan marka la eego dagaalo ayaa hadda halkaasi aad uga holcaya, iyada oo dowladda federaalka Ethiopia ay qaadatay go'aanka ah in dagaalkaasi si sax ah loo galo oo aan la inkirin dagaalada socda
isla markaana la muujiyo in dagaalka Itoobiya si toos ah u qaadatay taas oo ka dhigan in Itoobiya cududda ay hayso markaasi inta badan ay u rogi doonto dhanka Suudaan waxana sidoo kale jira taageero xoogan oo ay ka helayaan Itoobiya wadanka Eritrea oo hadda hoggaanka wadankaasi ay saaxiib dhow yihiin ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Itoobiya waxa ay shaacisay dhanka Suudaan qodobadu inay taageero ka soo helayaan dawladda Masar iyadoo uga digtay in ay dawladda Masar faragelin ku sameeyso arimaha ka dhaxeeya Suudaan iyo Itoobiya laakiin waxa muuqanaysa in dagaalkan uu ka cuslaan doono dagaaladii hore u dhacay sababtu waxa ay tahay waxa meeshaas ku kulmi doona afar dawladood oo laba kala u safan Suudaan iyo Masar oo isla jira iyo Itoobiya iyo Eritrea isla jira halkaasna waxa ka dhici doona dagaalo wax badan ay ku baaba'aan isla markaana la isugu awood sheegto dadka wax saadaaliya ee arimaha amniga waxa ay sheegayaan in xilligan aysan diyaar u noqon karin inay ka qayb qaadato dagaalo ama dagaalo kale dowladeed ay gasho sababtuna waxa lagu sheegayaa in xaaladu ay ka tahay mid aad u adag oo dagaalo culus ay ciidankoodii qaarkood ku baabeen hubkii ugu badnaana ee looga baabiyay waa dagaaladii ay la galeen TPLF laakiin Itoobiya ayaa iyadu ku adkeysanaysa in iyada oo difaacaysa gobolka Tigreega sidoo kalena ay iska celin doonto ciidanka dawladda Suudaan iyo cid walba oo garab soo siinaysa midowga Afrika ayaa durba bilaabay dhexdhexaadin iyo sidoo kale in laga digo dagaalo kale oo dhaca dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa iyadu in dagaaladan lagu soo qaadayo dhulkeedii meelihii dadkeedii ay ku sugnaayeenna xoog lagu qabsanayo sidaasi darteedna ay ku qasban tahay in dagaaladan ay ku sii jirto oo aanay indhaha ka laaban waa sida ay hadalka u dhigtay lama oga halka xaaladu ay ku dambeyn doonto iyo sida ay wax noqon doonaan Itoobiya xaalkeeda markan aad ayuu uga sii darayaa iyadoo la ogaan sida ay wax ku dambeyn doonaan dagaaladuna weli waxa ay yihiin kuwa sii soconaya dagaalka maanta dib uga bilowday gobolka Tigreega isaguna waxa uu muujinayaa awoodda ay leeyihiin iyo dardarta ay ku socdaan ciidamada TPLF TPLF qudheedu waxa ay taagan tahay weli annagu ma aanu baabin oo diyaar ayaanu nahay dagaaladuna waa aan sii wadi doonaa meesha ugu daran ee dagaalada waa magaalada Maqale Itoobiya saraakiisheeda wax wara kama aanay soo saarin sidoo kalena jabhada TPLF iyaduna dagaalkan hadda soconaya wax wara kama soo saarin wixii ku soo kordha daawadaasheena qiimaha naga mudano dagaaladan ka soconaya gobolka Tigreega ee goor bilowday wararka iyo barnaamijyada dambe ee Marqaati TV ayaad uga bogan doontaan hadii Allaah awood leh uu raali ka noqdo guud ahaan barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh